aan la shaqeynayay, rusheeye yare aan la shaqeynayay. Cabdullaahi Cumar aan la yiraahaa, rusheeye yare ayaa loogu naaneysaa. Ninkaasaan ayaa muddo hal sano la shaqeynayay anoo daarax cifu ah. Ninkaas maadaama aan hal sano la shaqeynayay, waxaan ahay ninka weliba staafkiisa qaaska ah. Dadka shaqaalaha, dadka ninka uu ku dhaartan ka ahay muddo hal sano iyo afar bilood aan si toos iskula shaqeynayn. Ninka la leeyahay Sheekh Cabdullaahi rusheeye yare waxaan isku qabannay saddex maado, mid horta ugu hor midda ugu daran oo ugu horeysa waxa waaye ilaahay koonka asa abuurtay qalqiga ku nool ama cir ama dhul ilaahay baa abuurtay. Ilaahayna qofkii qalad ka gashay ayuu cadaaba maahane, qof aan qalad ka gelin ma cadaabo. Meeshaas shaqaale konton ruux ah ka shaqeyso, shaqaale konton ruux ah ka shaqeeyo. Gabdhaha ugu badnaadaano gabar ama wiil kamid aha qalad galayo, kontokaas ruux saddex biri waa garaax. Way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagaan, way imaanaan, way shaqaynayaan, way iska tagayaan. Waxaan yidhi war Cabdullaahiyo, shusheeyarow, war adiga ilaahaygii koonkan abuuro dadkan abuurtayba. Yaa, qoftii qalad ka gasho cadaadu markaan dadka lacagta ka wada goosanaysid oo dhiiggooda aad cunaysid. Yacni qoftii qalad kaa gasho ama ruqsay. Yaa, ama lacag ka gooso, adiga xifaanta kaa qoftaas ha ahaado. Laakiin gabdhahan masaakiinta ah oo saakay soo shaqo tagay, ilmahooda ka soo tagay, reerahooda ka soo tagay, yaa xuquuqdooda ha ku tumanin. Cabdullaahi rusheeyare saddex mar afar mar aan kala hadlay, dhag wuu u dhigi waaye asiga iyo nin Maxamed Shiire la yidhaaho. Waxay ka tashtaan si ganaax loo hirgelin lahay. Maxamed Shiire ninka maamulka xafiiska kaaba shaqaalaha waa, dacwada asaa soo gudbiyo naagtiisii, asaga way ka shaqeeyaan, dacwada ayagaa soo gudbiya, naagtiisaa soo gudbina, asaga soo gudbina, asagana shiiqu u gudbinaya. Wax asxaan ah iyo wax bini aadanimo ay leeyihiin midna ma jiraan. Laakiinse shaqaalahaas oo sida xun ugu tumanaya iyo gabdhaha saan yeelayna, qof kastaba murugta ma malayn kartid. Waxaa dhacday shaqaalaha sabti kastoo qur'aan saaraa, ninkan sabti ilaahay keeno oo shaqaalaha qur'aan saaraa. Anigu arkii ugu horeysay waa la waxay waxaa la yiri daayir biri qur'aan saaraa jiro imaw. Anigu gurigeyga iska seexday, iska bulan waa ahaa, way soo wacay, wuxuu yiri xaggee joogtaa, say gurigeygan joogaa, taas guriga maxaa ka haysaa imaw. Waa imid markaa imid ayuu saas loo wada safan yahay oo shaqaalaha gabar iyo wiil meeshaan lagu wada rafana biyo lagu rushayna aanu imid. Kursiga lay dhiga meesha fadhiisa la yiri meesha, mar kursigan fadhiisa maayo, waxay dantaada ka hadal baadii wacday ii sheeg. Nin calagaab la yidhaaho ilmaadeernaa soo boodo maamulka ugu sarreeya ah, war adinio madax adeega, waryaa waa adab daran tahay adiga, waxaan akhlaaq iyo adab aan lahayn aad tahay xaggiga fadhiisa, waryaa war adiga dhegaysanikaagaan xumo oo baktiga ah. Aniga ma shaqa kuu soo doonto mase qur'aan saara kugu, inaad qur'aan isaarto maan kugu imi mase shaqa kugu imi ii kala qasere. War aniga waxaas adiga aan layma yiraaho, aniga labada ii kala cadday, aniga ma shaqaan kugu imi, nin shaqo soo doonto maan ahay, manase mase nin xanuunsano inaad qur'aan saarto kugu imid aan ahay. Horta nin shaqo soo doontaada shaqa naga dhexaysay ana, shaqada naga dhexaysay ana, isku soo dhaafin ani adiga, waxa aad la wareegaysid yaa dadkaad hor u haysataa kugu koobnaada. Ana gaab iyo Maxamed Shiire waa la isxanaajiye, saas haday tahay shaqa maba u baahniya, ilaan shaqanoodu noocaasa maba rababa, albaabkuna waa ka degay. Sheekha iyo Calagaab baawur iga soo daba qaateen, way iga daba yimideen, soo fuul baawurkan. Daahiro shaqaalihii noo carbiyasnaaya, aad ba naga hadlaynaysaaba.
على قابة إيسو جيسة شقالي نو في عناي آد بنقال ليني سابا حدي بسان شقالاك في عيين أنا هدي إذا ما هيست رشايا سوبة رشايا سوبة دوحي وردار أنا كيداف بحي ما أنت قدم بيو قرآن سارك واكا بنانتا ليراني قرآن سارك واكا بنانتا maalintii dambe aan imid aniga war lacagtii hal ay siiyo mushaarka aan lahayn shalay markaas aan ii lacagtii in shalaab quraan ay lagu saareba markaas ay quraanku la isku saaray ma lacag lagu goosanay ah fajaciye la yaab ay u noqoto hadaan quraan leeyma saaraani hada lacagtii dal ay siiba anuu quraan ay saarteen lacagtii diisiye wala is fiirsay aan jiro ninkaas lacagtii siiyay على جاب وسوب وده وعور نكان نما بأنفع عيب عنك شيخ عبد الله يو رشيو نكان أنا كي يدافع لي عبد الله وعور الداهر وكبر وسنا يا أراسيو قرشي سيو قوريو يقوم فرنين بانك داهرو سكابلون نما بفائدة ملا ما يشنا سكابلون نما أنفع يسو وكبر وسنا يا شغالها لن أنا أروسي قبر يويل قبر يويل أنا أروسي وكبر وسنا يا jeefkaaga fadhigaaga alaabtaada waxaad aanad dhigaa naag ma keenso kartaa nin rago ma tahay naag maleema kartaa war waxa riyaaba ka fiicanba hadaad baan igi aroosinaysid oo alaab ii dhigaysid naag aad ugu maxirna naag aanad keensana alaabti allee soo gaday adiga mudlaba bilood ka bacdi ah alaabti allee soo gaday guriga lay dhigaaniga walay ma hadda qol ma rabtaa masalaba qol laba qol aan rabaa laba qol jiifki iyo fadhiga lay kala dhiga habeen galaba naagta keensade waa u yeeray war waxaan rusheeyaro ala gaabo naagta waa leeymad ma la timid ha leegama hoos qaadin war daahir aanag la yimid aan u tagna iyo aan waxayna iyo leema hoos qaadin war aliyo waa taa maadaar hayne haddii abdullahi umar oo alaabti iyo wixii aan ku galay kumar marshoode adiga maxaa tulnimada kaaga waa walaalnimada maxaa kaaga waa maya maya macalinka anagu doonayna macalinka anag anaga u doonayna wax fursada kuma hayno haye gabadha adoogeeda la wacay waxaad idin xagee joogtaa suuqa xoolaha markaas la yiri madiina joognaa noo imaaw adagi waa wuxuu yiri war gabarta aniga dhalay maana lay imaana masaadi ka idii imaana anaga haddaad noo imaano noo imaaw waa xumaan bilaa ugeeda war niyaaw laakiin gabarta dhalay inuu ku yimaado ma rabi aadayn aadmi in baawur waa wadataa masaafaysa la yiri naagta go'aankeeda anuu ugu xiran yahay marka afar saac oo habeenimo gabadhii aabeedan wacay adeer iyo war saata ma fiican tahay xagee joogtaa suuq xoolaha inaa ii timaadaan rabaa shaqaan ku jira haddaad ii imaa karin baawuran ku soo diraya oo aan iga socdo yah baawurkaas ii soo raa ii imaaw dugo waa iswaanay baawuran u diray wuxuu yiri daahiro wiilkaygiyo malaha naag gabadha adaan rabaa u malayna farxiye cali axmed aan yiraa gabadha adaan rabaa u malayna haa wuxuu yiri nimanka kaa socday iyo adiga laba wadaa ku kala socoteen iska day nimankaas naagta anaan rabo gabadha anaan rabo gabadhan walaashay anaan rabo oo jeclaaday ayadana waa joogtaa waad wareysan kartaa inaa ii timaada gabartaada lafaqa wareyso alaay hal wax kasta aaday adeerkay aan doonay gabadhii waa leeyga xoolay dhiibay gabadhii waa leey aroosi meesha waqti anagoo xoolay leey qalo meeshii arooska ka dhaca ay midayn suuiran quraac hanna la siiyo quraac yaa la siiyay meeshii xabada ka rariideen gabadhii waxaa loo diray cilaansaar iyo bugyeer aan u diray aniga waa iska danaysteen goor maghriba ay gabadhii timid aan yiri xaaskaaga soo waday soo bax gurgi lay amray gurgu qurux badnaaya mutuneelka
alaabta taalo gurgaan madax ma ku aroosaysaa leedahay nin fakhriba ma ahay ya gabartii iyo aniga gurgu markaa tagan waa la dhacmay gabadhii dadkii markay naga soo tageen indha waaweyn iga la soo horjeesataba warfarxiyo maxaa kugu dhaca warfarxiyo maxaa kugu dhaca warfarxiyo maxaa kugu dhaca nakata hadal ma laha waa yaaba gabarta gurga deganeeda un wax war gabadhaan la hadal bal laa ma naqaan walaa arintaa ma ogo bas ka garsaaxan subaxi aan waxa maagay xarunta soo aadba meelay ku dhibacday adu ma aragta hala baad goobaha ka dhacday dahar salaam meel yiraa laga soo qabto waa la keenay habarteeda timaad ugu dhacay waxii waxa kugu dhacay waxbanay waxii waxa kugu dhacay waxbanay daahir muxuu ku yaal waxbanay waxbanay beeshii raashiin qada ku sameysana waa isla cun cidii way naga tageen habeenka ayaa dirqi isku la saacnaani ayda subaxii markaan baxay waxaan gabarta gurga joogto ganjaalka qufl asaga tuura bisay igu dhaafin qufulka dhab ku sii laftaan hadii markaan baxdo meena u raashama qaan aniga xibbeeba gabarta toore isgiriisama ho ayda gurga dhaxtaalo calooshada banaanka taalo ee gabartii soo wacdama ho meeshii kala ardi isbitaal geeyay inta ka baxay inta ka baxay inta ka baxay waxaan sheego cado madow aan waayay soma waa la joogo gabadhii waa daaweyni way baanatay waase inaan furay iga dalbata aniga anigana walaashe waas afin waa kala tagnay muddo markii la joogo alaabta gurgii taale gabar kalaan keensaday habeenkii gabdhaha shaqaalaha kamida iyo dad meesha yimid iyo waa layla galbiyey gurga layla geeyey gabartii habeenkii gurgii inay gabartii ku seexato waa laga qustay subaxiina ani ayada albaabka gajaalka ayada iga horeysaba midila qofka waa may su-aashu waa baxday aniga meeshaanu u yimid cabdullah rusheeyare gabdhaha maa naagaa maxaa ku samaysaa naagaa maxaa ku samaysaa niyow daayro warbeeri a waxba kuma samayn aniga ya haddaad dan leedahay dan yeela niyo daayro aniga haddaan wax kula rabe waxaad ila rabtay iyo haddaad wax ila rabin waa soo baxayaan haddeed soo baxayaan cabdullaahi waraana dhex maray waxaa idhahday haddaad sixirow tahay anna waa faaliyaa farxa waad la ku sheegma maqashaair xawaadlaana anig waxaad igu soo samayso alaabta igu soo samaysay ya inta afar beed dhulka ugu dhigay kaag tahay heerkaas inaga martay cabdullaahi cumar alaabtu ii aroosinaya alaab uu soo farsameeyey marag iyo markaati ay leedahay marag iyo markaati waxa markaati lan way iga reeban yihin baanin ma baanta maxaa kugu wacan markii la yidhahda daahir quraan saar waa uga diidoo yidhi gurgeygiinu hal sana iyo baruu jooga galaas biyaha wirigiis kama una cabin daahir gurgaa u soconaa markii la yidhaaho bacuu ku soo qaataa yidhi maqaayada maqaayadaha buushashka oo bahor ugu soo qaataa yacni waardiya uu iga jiro darteed daahir alaabtaa inaan ku qabto alaab ugu talagalayba ya adiga calagaab iyo maxamed shire iyo walaa isku soo baxaya waxaa la yidhi daayro nanagu ilaahay kaa dhiga ma ka dabaalno hadda ya gabadhii ma daaweyno tii kalena ma la furno tii kale waa la furnay ma ogtaadi ma la dilaa gabarta labadii naagood saasay ku tageen subaxaasa alaabtayna suuqa la geeyey aa la xaraashay ma maqleen intaas waa inta ani ugu dhacday aniga daahir ahaana inta ugu sameeyey waaye aduu dad kale iskaba dhaafba aniga istaafkiisa qaaska ahay
ee habeenkii markuu seexanayo banaanka u fadhiyay waardiyeenaaye gurgiisa markuu seexanayo banaanka loo fadhiistaa waa la waardiyaa ninka waardiyeena aanu ahay markii dambe wuxuu isku dayay qol ir banaan oo gurgiisa ku dhagan oo gurgiisa ka mid ah inuu alaab ii dhigo qolka soo degi jiraa yah ani waxaa yidhi ani haddaa imaanaano seexanayo gurigaaga katiifad leh soo qaadana katiifad yah cabdullaahi cumar horta ninkii aamin lahaa rusheeyara ninkii aamin lahaa ninkii kale horta waa ninku waa nisaas midda kaleeta lacag la-aan wuxuu ugu dhigay qur-aansaarka roonaan oo bini aadanka am ummaddan ugu roonaana ama islaamnima ma ayna ahayn ninkii asiga soo wax baro cabdihaaqa rusheeye weyne ahay oo xamar yimid oo xamar weyne meel ka furtay oo wuxuu yidhi dhulkaan la jaraayaa rusheeye weyne ma xamar yimidaa saan dhulka ula gooyo arka dhulkaan la jaraayaa markaasuu lacag la-aan ka dhiga maahane wuxuu dadka ugu roonaanaya naceeb oo ninkaas ku nacinaya ee eed maahane wuxuu dadka ugu roonaanaya ma ayna ahayn taas waxaa iga daran oo iga sifoolxumo badan qamiis kasta shaqaalaha shir u qabtaa biri soo jumca maaha qamiis kasta shir u qabanaya waa la fadhiisanaya aya adiga maxay kula tahay isbuucan waxay la soo maraa adiga maxay kula tahay adiga maxay kula tahay adiga maxay kula tahay jamac waa la soo aruurina warka alnahaay warkii markii la soo aruurisa asaa loo keenmo dhaxdu fadhiyamo wuxuu leeyahy warkaan adigiidii ma yaallo anigana ii ma yaallo warkaan jawaabtiisa masqusha u yaallaa masqusha masqushay taallaa ilaahayow adaa ay abuurtay kelmad beena haddaan ku darayo ilaahay asaa idaalacanaa cilmiqeyb asaa waxaa yidhi anigaa soo booday waxaa yidhi warkaad naga qaaday jawaabteeda masqusha may taallaa markaasuu yidhi haa markaasaa yidhi waryaada a masqushaya wax ku sheego horta shaqaalaha shib bay wada yira ora ma ilaada shin shaqaalaha masqusha yaraa ilmaadeerna hadda oday ahoo hadda la jawaab hadda waardiwa muumin la yidhaha aa yidhi adaayrow masqusha waxay wax ku sheego waa jinni wax kale maa masqusha wax ku sheego labadaa ina maalintaasaa shirka naaga reebay hal sano shir ma gelin aniga hal sano shir shaqaalakoodaa shaqaalahana ka mid ayaa shir shaqaalakoodaana ma gelin maalintaasaa muumini aniga naaga reebay